شركان وحو ويهاي قندك شرار بدن او سو سعودي او هاوينك صوماليات غارهان اي اد سيفل سوسايت تيغ اما بشادة رايتك اد اي اد اي وايهان دنبه هاوين كودي اي اد او ابابوليين او كاميد اه ورهدنا هاوينك صوماليات نحي ميان مرقاتي كاسد نقنع وحا سعودو iyo xaaladda wadanka iyo xaaladda siyaasadda sida ay ku socoto mise waan ka istaagnaa oo istaagna dalkan iyo dadkan waxa u maqan waa anaga ee maxaan ka sameynaa su'aalahaas oo badan ayaa waxa la isku soo weydiiyay kulamo badan oo ay ka mid yihiin maadaama wadanka caabuq uu ku jiro zoom ka baashirar badan haweenka ku yeesheen haweenka Soomaaliyeed ee jooga Ras Casser ilaa iyo Ras Kamboni markaan taladoodii iyo warkoodii aruurinay waxa nooga soo baxay haweenka Soomaaliyeed inay samarqaati ka noqon karin wadankan inuu dib u noqdo haweenka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in xaaladda wadankan ay qaybna ku leeyihiin ayna tahay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda cakiran ee hadda Soomaaliya taalo kulleyba een hadalkeenan iyo shirkeenan war saxaafadeedka ayaa dareenka haweenka Soomaaliyeed oo dhan soo koobi doono laakiin anigu waxaan leeyahay anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed qof kasto oo damir leh qof kasto oo Soomaaliya wadankan idka xigta ma laha siyaasigu wuxuu kugu matalaa wadanka laakiin adiga waxaa tahay qofkii siyaasigu u shaqeynaya aniga waxaan soo mar gudoomiyaha degmada Waaberi gudoomiyaha degmada Waaberi waxaan isku haystay inaan ahay shaqaalaha degmada Waaberi shacabka boqolka kun gaaraya ee Waaberi degana u adeegaya wadanku wuxuu u baahan yahay marka shacabku inuu hago siyaasiyiinta haday xagi waayaan marka cod dheer waxaan ku leenahay wadankan waa inuu doorasho aadaa heshiiskii September 17 iyo 16 February bay dhabo guddiga farsamada ee u fariisteen ee lagu soo dhameystiray in ay arintaas hirgasho haweenka Soomaaliyeedna waa saamilayda siyaasadeed haweenka ku jiro baarlamaanka haweenka wasiirada ah haweenka siyaasadda ku matala Soomaaliya uguma jiraan magac kaliya iyo inay meesha fadhiyaan ee waxay ugu jiraan inay wadanka wax ku leeyihiin waxaana go'aansanay siday si kastaba aan ugu qaadato geed dheer iyo geed gaaban inaan u korno inaanan marqaati marnaba aanan ka noqon xilligan oo la joogo sanadkuna yahay 2021 in wadankan uu dib aado maanta ay taariikhdu tahay 26ka bisha Maarso 2022 haweenka Soomaaliyeed waxay isugu yimaadeen kulan wada tashi ah kuwaas oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada sida xildhibaanada labada aqal iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aqoonyahanada bulshada rayidka iyo dumarka oo ololeeya xuquuqda dumarka iyo dadka nugul waxay soo saareen war saxaafadeedkan oo diiradda lagu saarayo kaalinta haweenka Soomaaliyeed uga aadan xaaladda ismariwaaga siyaasadda dalka ee maanta taagan shirka wada tashiga haweenka ee Soomaaliyeed waxaa ka soo baxay saddex qodob oo kala ah number 1 ama qodobka koowaad haweenka Soomaaliyeed waxay soo dhaweynayaan kulamada iyo wada xaajoodka dal halka looga raadinayo xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay ku baaqayaan in laga gungaaro hirgelinta heshiiskii 17kii September 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo kii 16ka February ee Baydhabo lagu gaaray qodobka saddexaad haweenka Soomaaliyeed waxay u fidinayaan gogol nabadeed oo ay qayb ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya madaxda dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo muhiim u ah xal u helidda iyo geedi socodka arrimaha siyaasadda ee hadda taagan haweenka Soomaaliyeed waxay dareensan yihiin marxaladihii uu soo maray wadanka 30 sano ee la soo dhaafay iyo meesha uu maanta marayo iyo inuu u baahan yahay in la ilaaliyo loona turo marxaladda soo kabashada dalka sidaa darteed haweenka Soomaalida waxay cod dheer ku leeyihiin waa in loo tanaasulaa danta shacabka Soomaaliyeed ee la iskugu tago miiska wadahadalka si xal wada jir ah loo gaaro